بسم الله الرحمن الرحيم أمد يا شعب كالصومالية دوحان لاي يهي مالين واناكسن مالين وعنو واناكسن اللاي يهي أنا قو قواد لاي مقع أبوال ليدة إيسوغا ليدة صومالية وحان اي هو يا صومالية إمارك تيجعل أمد يا شعب كيدة صومالية إني إسل الجيران وحان لاي يهي محمد عبد الله فرماجو waqoo han balyeeyna dhamaana daanay haweenka Soomaaliyeed meel kasto aan dunida kaga noolnahay waxaan rabnaa inaad noqoto hiliye inaad noqoto meesha ninki maaragtay naga wadi laha madaxweynaha halka naga wadi laha inaad noqoto anaga carruurta waan ku han weynahay aadan kugu han weynahay inaad noqoto midki meeshan maaragtay aan ku dhibanay hadii aan haweenka Soomaaliyeed naga wadi laha إن شاء الله أديك محمد عبد الله فرماج مدن مدحوين أديك يا حاس كاغا سين بوايدين مهد وان إدين همبليينا يا همبلي كل يلاوا وحان لايا سومالي هنولاتو انتي كاه رئيسو كسو شقي سواناك يقروح دا وحان وهمبليينا وحان لانا ومدية شعبك سومالي يدي سومالي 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 وايسكالي أنو سومالي أنهاي وحان ناي قويس قرا وحان ناي قويس ميل كسو ودي جيدا وحان ناي قويس إسلهبا أنهاي kalama qabqabnin waxaan leenahay Soomaali ha noolaato waxaan rabaa halkaan inaan ka soo gudbiyo tixayar oo aan maaratay anigu tala galay doorashada la doortay madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo waa ku hanbaliyeynaa adiga iyo xaaskaaga Zainab waxaan idin leenahay bashbash iyo barwaaqo waxaan soo kuleeyahay aniga niyadaha naga jibin noqo madaxweynihi aan filayna noqo noqo midki halkaan naga wadi laha noqo midki noo arxami laha ilaahay inuu ku arxamo mali wana haksan maan deeq waaya milkeeyay oo mali wana haksan maan deeq waaya milkeeyay oo wiilow magaciisu dheeraaday meel walbaaba oo wiilow magaciisu dheeraaday meel walbaaba mujtamaa idil yasow maali magacooda mujtamaa idil yasow maali magacooda ni walba ka maqsuud yahay mee ni wal mujtamaa idil yasow maali magacooda ku maqsuudna yadigu geed mireeya noqo oo ku maqsuudna yadigu geed mireeya noqo marqati waan kana hay monada yada waan mujtamaa idil yasow maali magacooda oo ku maqsuudna yadigu geed mireeya noqo oo ku maqsuudna yadigu geed mireeya noqo mali wana haksan maan deeq waaya milkeeyay oo wiilow magaciisu dheeraaday meel walbaaba marqati waan kana hay monada yada waan mujtamaa idil yasow maali magacooda ee ku maqsuudna yadigu geed mireeya noqo oo ku maqsuudna yadigu geed mireeya noqo oo ku maqsuudna yadigu geed mireeya noqo maxamed abdullahi farmaajo waxaanu ka codsanaynaa adiyana haweenka Soomaaliyeed qol ma liina anagu isku qolaanahay waxay noo daran meeshaan salkdhigalayn waxay noo daran umadaan daadufka meeshaan geeyleen waxaanahay hooyooyin u heelan umada iyo shacabka Soomaaliyeed inay caruurtoodi iyo heladoodi isku haystaan waxaan halkaan rabaa inaan uga diro taaniyad walaashay Zainab oo noqotay
First Lady. Waxaan ku leeyahay haweenka ugu hore u horseed guulaan ku rajaynayna. Waxaan waad ogtahay meeshaad nooga soo tagteen, waad ogtihiin meeshaad nooga soo tagteen. Waxaan rabnaa xagga iyo xaggaba in laysaga keeno oo ma aragtay dadkii iyo laysku soo dabo. Waxaan rajaynaa waa idinka gacantiinay ku jiraan, ilaahay gacantiisaan ku jirnaa, laakiin idinkaa u sabab noqon doono haddii ilaahay yiraahdo. Waxaan leeyahay maxamed cabdullaahi farmaajo, waan ku maaragtay hambalyeynaynaa, waa ku hanaynaynaa in ilaahay xilka lagu dhiibay oo si maaragtay qurux badan ilaahay kugu dhameeya afarta sano soo socoto. Haddii ay fiicnaato, haddii aa laga helana sida la rabay laga helana, waa lagu biisi doonaa insha allah. Shacabku niyadaha ka jibno, annagu niyadaha naga jebin. Waxaan rabnaa inaan nimaadno, waxaan rabnaa inaan maaragtay guryaheenni nimaadno. Waxaan kaa tuugaynaa maaragtay aan kaa codsanaynaa haddii aanay haweenka Soomaaliyeed caruurtii iyo dadkii iyo dhaqankii intii lahayd wax yarbaa ka haray. Waxaan filaa maxamedow magaca qurux badanna waa maaragtay waad leedahay magaca maaragtay allahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maxuu ahaa nabigeena calayhi wasalaam sala allahu calayhi wasalam magaciisa ahooyadaa ku siisay. Waxaan u malaynaa inaad ka soo bixi doonto, inaad noqon doono maaragtay riyadii rumowday inaad noqon doonto. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo.